اوكي هذا ريكوردينج بلاوي دمان تنسو دو هذا عاوة وحان قادان دونا كرسبين اند هولدين كو وحلو قبطو حالي وحان سو قاداني كو وحلو جرو قالب كغلينك وحا اوكال سارني وام وحاي سور راعيني قاب فاكشناليا سي او شخيان وحاي سور راعيني مارك عاوة وحان قادان دونا كو وحلو قبطو حالي وحان سو قاداني كو وحلو جرو كو وحلو قبطو بحا كاميدا كوان وحا ليلي انسترومنتس كان waxaa loo isticmaalaa in lagu crisp gareeyo tissues-ka ama lagu qabto holding the place without injured surroundings of the tissue meelaha oo tala mesh jeexan oo kale ama mesh dhaawac gaarto kale marka aad tolaysido kale in aad ku qabato mesh tissues-ka laftirkiisa ama in aad marka aad dunto kale mar qaar force kano kale waxaa loo isticmaalaa markii aad needle-ko kale needle hore inta ku qabato kale aad qofka mesh jeexan oo kale aan inta soo gelis dhinac kale kala bixiso kale needle-ka si assistant ahaan ah waa lagu qabtaa sidoo kale tissues waa lagu qabtaa forceps tusaale ahaan loo soo qaato waxa la yiri most instruments said will be include kuwan waxa ka mid ah kosher ba ka mid ah waxa kale oo ka mid ah alisa ka mid ah bangkok ba ka mid ah hudson tissue forceps caadiga ah sponge stick towel clip qalabkaas ka mid ah marka kuwan hadda aad arkaysaan oo tusaale ahaan loo soo qaatay sawiradooda way ku dul qoran yihiin oo aad arki doontaan mid kasta magaciisu ku dul qoran yahay marka waxaa la yiri loo isticmaalo crasping ama holding waxaa ka mid ah kuwan hadda hoos ku qoran okay waxa ugu horeeya oo tusaale loo soo qaatay ama ka mid ah forceps forceps-ka labo u kala bixi doona forceps-ka forceps-ka waa noocyadan horta lagu kala bixi doonaa forceps with teeth iyo forceps without teeth forceps ilka leh iyo forceps aan ilka lahayn forceps shaqadiisu maxay tahay forceps tissues-ka lagu qabsadaa tusaale waxa aad loo isticmaalaa marka wax la tolayo tusaale practice asoo ahan waa in tusi doonaa waa idin wadaagi doonaa waxyaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah forceps marka qof la tolayo qalabyada la isticmaalo saddexda shay la isticmaalo ka mid yahay marka qof la tolayo waxaa la isticmaalaa needle holder scissor oo maqas ah wax lagu jaro iyo forceps-ka forceps-ka muxuu qabtaa marka forceps-ka waa caawiye tusaale ahaan needle holder-ka waxaa lagu qabtay needle-kii waxaa rabaa inaan tolo marka qof la tolayo waxaa tolinka laga soo bilaabaa ama needle-ka la soo geliya meesha jeexan banaankeeda soo maahan si meesha jeexan looga soo dhex baxo dhinaca kale ichis kale si loo soo galo oo dunta loo xiro markii aan rabo aan duntu needle-ku aan ku soo mudo aan rabo inaan gudaha needle ka soo bixiyo tissues-ka kale ama meesha jeexan ee la tolayay hadday isku daboolan tahay markii aan kala furayo kale waxaan ku qabsan doonaa forceps marka forceps-ka markii skin-ka la qabsanayo kale waxaa la isticmaalaa mid oo ilka leh la yiraahdo forceps with teeth markii aan soft tissue ama baruurta gudaha kale aan soft tissue ka qabanayo kale waxaa la isticmaali doonaa mid aan ilka lahayn marka tusaale ahaan marka forceps-ka tusaalahaas waa ka mid ah mid kasta oo aan qaadanayno waxaan ka bixin doonaa tusaale yar si ay ila fahantaan laakiin muhiimadeena siday u shaqeeyaan maahan waa qalabka hadda baranayna sida u shaqeeyaan waa wax kale laakiin mid kasta waxaan idinku dari doonaa tusaale ahaan oo ah sida u shaqeeyo okay san filay forceps waa la fahmay forceps waxaa ku xiga marka kosher kosher waa maxay kosher asaga ilku leeyahay sida sawirka ka muuqata halkan fiiri ilku halkan ka leeyahay halkaana god yar oo iligaas iligaas god yar uu galo halkan kaleeyahay marka markii aan wax ku qabanayno kale waxaan u isticmaali doonaa meelaha aad adag inaan ku qabanno kanoo kale meel xidile iyo muruq waxaas laguma qabto sababtoo ah uu mudayaa ilkuu leeyahay sidaa darteed kan waxaan ku qaban doonaa keliya meelaha aad adag sida faashoho kale saan filayo faasho waa garanaysaan faasho waxaa weeye markii aan tusaale ahaan maqaarka la jeexo oo laga gudbo baruurta kale ama muruqo kale waxaa ku dabaalan faasha soma
faashaha soo kale markii aan rabno inaan qabanno waxaa u isticmaali karnaa kooshar. Sidoo kale kooshar waxaa u isticmaali karnaa wax kastoo adag sida tendomisko kale, seedaho kale markii aan qabanayno kale waxaa u isticmaali karnaa. Okay, waa la fahmaa filayaa isaga. Kooshar maxaa ku xiga marka? Kooshar waxaa ku xiga Alice. Alice asagana sida ida muuqata, Alice wuxuu leeyahay ilka yar yar, laakiin ilkihiisa Alice ilkihiisa waa smooth, badanaa ma dhaawacaan jirka. Laakiin asaga leftirkiisa sida kooshar ka kale weeye waxaa looga talagalay meelaha aad adag in lagu qabto. Meelaha aad adag maxaa ka mid ah? Muruqa ma adka, baruurta ma adka, meelaha aad adag waxaa ka mid ah seedaho kale, sidoo kale faashaho kale. Asagana waxaa lagu qabtaa faashaha marka la tolayo kale, meelahaas oo kale baa loo isticmaalaa maadaama uu ilkaleya asagana. Maxaa ku xiga Alice? Alice waxaa ku xiga Bangkok. Bangkok aan iraahdo Babcock, Bangkok Babcock asagana waa baalka afkiisa u samaysan, afki tusaale halkaana afki laga soo dhigay tusaale, baalkana afkiisa. Asagana wuxuu leeyahay afka yarka oo smooth ah, aan wax mudayn. Asaga waxyaabaha soft tissues-ka lagu qabta khaasatan waxaa Babcock loo isticmaalaa markii intestine-ka kale in lagu soo qabto. Tusaale ahaan, markii aan qaliin ah sameyno, qaliinka la yiraahdo appendectomy oo kale, ama appendix markaan qalayno kale, appendix markuu fresh yahay oo uusan malax sameyno kale, waxaa la sameeyaa meel yar baa la duleeliyaa. Markii aan rabo appendix aan rabno inaan appendix kale la soo baxno, waxaa la isticmaalaa baalkan Babcock yiraahdo, waa la isticmaalaa mindhicirka markii la rabo inaan banaanka loola soo baxo lagu soo qabsadaa. Badanaa shaqooyinka ugu badan ee loo isticmaalo ay ka mid tahay. Okay, Bangkok and Babcock way fahanteen san filayo. Okay, waxa ku xiga sponge stick asaga badanaa waxaa loo isticmaalaa waxyaabo badan oo kala duwan waa loo isticmaalaa, laakiin waxa ugu badan ee loo isticmaalo waxay tahay markaad operation theater iska tagtaan, arki doontaan in gooska kale markii la isteer gareynayo meesha kale in lagu qabsado kale waa ka mid ah waxyaabaha loo isticmaalo. In gooska kale jarjaran inta lagu qabto ay dhiinta la geliyo markii qof la isteer gareynayo, ilaa qof marka la qalayo marka ugu horeyso ee marada laga qaado waa la isteer gareynaa. Markii la isteer gareynayo baa badanaa la isticmaalaa, oo goos inta la soo qabto baa loo isticmaalaa. Marka sidoo kale mararka qaarkood waxaa u isticmaali karnaa inaan mataqaanaa cervix oo kale markii la sameynayo DNC oo kale, markii dumarka la soo xaaqayo ninkoo kale markii la rabo in mataqaanaa la galo oo fajeenaha kale laga galayo oo la rabo cervix afkiis in la soo qabto kale waa lagu qabsadaa. Waxyaabahaas loo isticmaalaa, waxa ugu badan loo isticmaalo. Okay, waxaa ku xiga qalabka la yiraahdo towel clip. Towel clip waa bahal yar oo ilka leh, ilkihiisa u jiidan, waa la isku xiraa. Marka waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah in marooyinko kale markii la rabo in mataqaanaa in marado kale, tusaale ahaan waxaa rabaa inaan bukaanko kale meelihi aan isteer gareeyo kale inaan dadoo kale markii aan rabo waxaa isticmaalayaa towel clip. Marka towel clip-ka waxaa la sameeyaa markii aad rabtid mara halkaan ku daday, dhan kale rabta inaad mara ku dadid, marka aad maradaas kale bukaan ku daboolaysid oo kale labada maro kale inaad isku xirtid markaad rabtid oo kale oo loo isticmaalaa. Wax kastoo aad isku xiranaysid oo kale waa loo isticmaalaa. Marka waa clip, adi clip wax lagu qabsado weeye, towel clip. Okay, waan filayaa inaad fahanteen asaga towel clip.
أدسون wuxuu ka mid yahay فور سيفسيدا عادية ah كليا wuxuu kaga duwan yahay فور سيفسكان wuu ka yar yahay فور سيفسيدا kale sida ujeedaan afkiisa aad u dhuuban marka فور سيفسكا عادiga ah oo labada nooc usoo kala qaadnay with teeth without teeth asagana sidoo kale أدسون ku leeyahay kan sida ujeedaan il ku leeyahay kan oo kale il kama lahan marka asagana lagu kala qaybsamaa mid il kale iyo mid aan il kalahayn marka horeba usoo sheegnay midka aan ilkaha lahayn soft tissues ka waxaa loo isticmaalaa midka ilkaha lehna marka skinki waxaa la qabanaya oo badana loo isticmaalaa okay. tissue for service caadiga ama for service kale waa kana فور سيفسكان اسagana ilku leeyahay oo midka aan niri waxaa loogu talagalay in lagu qabto meelaha mataqaana adagoo kale tusaale ahaan skinko kale marka la qabanayo kale baa loo isticmaalaa kan halka kan kale aan niri soft tissues waxaas loo isticmaalayaa uusan ilka lahayn marka maxay ku kala duwan yihiin kan ilkaha leh markii soft tissue ama meel muruqa kale markaan ku qabanayno xididada ku jira soo haddii ilkahaas oo kale fiiri ilkahaas oo kale haddii xididka kale ay gaaraan waxaa laga yaabaa inuu mudo oo xididka dhaawac u keeno marka sidaa darteed asaga waxaa loogu talagalay meelaha ad adag sida faashaha kale markaan tolinno inaan u isticmaalno iyo markii iskiinka aan tolinno laakiin markii aan muscle iyo soft tissues ko kale aan tolino kale without teeth ba isticmaalay tusaale ahaan hadda markii aan tusaale ahaan uterus ko kale ama markii ninko kale ee qof dumarka siyas kale sameynaya kale ninka marka la jeexayo kul markaas kale ama la tolayo waxa la isticmaalaa without teeth markii muscle isku dhoweynayo kale without teeth la isticmaalaa markii skinka la tolayo laakiin waxa la isticmaalaa diska midka ilkaha leh san filayo فور سيفس waa fahanteen أدسون ha ahaado soft tissue فور سيفس ha ahaado inay labo kala qaybsamaan mar kasta with teeth iyo without teeth iyo meelaha kale loo kala isticmaalo waa kala fahanteen okay weli waxaa la kala qaybinayaa on فور سيفسكي midka magacaasa loo yeeray فيريس إثنيس kala waxaa loo lagu magacaabay teeth ahaad ama without teeth ahaad midkaan oo kale okay intaa marka waxaa kaga baxnay wixii wax lagu qabanayay waxaa ku xiga clamping and occluding kuwan habeen dambe galina laakiin kuwan aan si fiican u fahanno okay casharkeen halkaan ka soo bilaabanay oo waxaan ka hadlaynay arday dib ka soo biirtay halmar u dulmaraya qalabka wax lagu qabto xalay waxaan soo qaadanay qalabka wax lagu jaro qalabka waxaan nidhi waxaan u kala qaybinay qaab functionally ah siday u shaqeeyaan kuwa wax lagu jaro waan soo baranay kuwa wax lagu qabto waa maanta garan ma baranaynaa kuwa wax lagu qabto waxaan sheegnay inay ka mid yihiin sawirka idin muuqdo oo la yidhaahdo فور سيفس waxaan sheegnay instrumentskaas in loo isticmaalo crasping tissues in tissues ko kale lagu crasp gareeyo ama lagu hold gareeyo baan soo sheegnay okay sidoo kale waxaa la yidhi most instrument sets will be include kuwaan kale waxaa ka mid ah kosher alis babcock adson tissue intaasa ka mid ah ilaa iyo towel clip intii baa kala qaadqaadnay waxa ugu horreeya فور سيفس فور سيفس sida u shaqeeya waa sheegnay فور سيفس laba loo kala qaybiya mid ilka leh iyo mid aan ilka lahayn with teeth without teeth waa ka gudubnay kosher baan galnay kosher waxaa leeyahay waa qalabkan ilkaha leh ee loogu talagalay meelaha ad adag sida faashaha iyo seedaha tendomis okay waxaa ku xiga alis asagana ilka yar buu leeyahay oo smooth ah aan wax dulelinaynin laakiin asagana waxaa looga talagalay meelaha aad adag sida faashaha iyo tendamiska babcock
waa bahalkan afka yarka leh, waxaa loogu talagalay soft tissues-ka sida mindhicirada oo kale in lagu soo saaro. Khaasatan waxaa aad loo isticmaalaa markii caloosha la furay ee mindhicirka banaanka loola soo baxay baa lagu soo qabsadaa, sida qabsinka oo kale appendix marka la qalo kale oo small incision la sameeyo, la rabo in appendix la soo qabto ama mindhicirka inta soo qabto banaanka loo soo saaro kale marka la rabo baa loo isticmaalaa. Sponge stick ama sponge holder laha, kan waxaa loo isticmaalaa markii bukaanka la isteer gareynayo rabno in ay diinto kale goos intaan ay diin gelino kale aan bukaanku dhaqayno kale oo loo isticmaalaa markii tusaale ahaan cervixka minka afkiisa kale ama minko kale markii qof dumar kale la soo xaaqayo kale waa loo isticmaali karaa in lagu soo qabsado minko kale afkiisa. Sidoo kale waxaa ku xiga towel clip. Towel clip waxa waa clipka yarka ilkaha leh, waxaa loo isticmaalaa sida markii aan bukaanka isteer gareyno ama aan ay diinta marino kale isteer ka dhigna aan rabno inaan marooyin ku dadno kale, marooyinka markii anaga aan rabno kale inaan labadii maraba aan meel isugu keeno kale towel clipkaas la isugu dhejiyaa, waa clip wax isku dhejiya maradoo kale meesha ku dhigsato kugu haynaya. Adson wuxuu ka mid yahay forceps-ka, waa non teeth asagoo teeth ahaan uu leeyahay. Sidoo kale tissue forceps ama tissue valiri, kan waa forceps ilka leh. Okay, sidoo kale kan waa forceps laakiin sida u samaysan yihiin way kala duwan, kan waa forceps, kan oo kale isagana waa forceps, kan oo kale waa forceps rashiyaanis loo bixiyay. Inta waxaan kaga baxnay marka kuwa wax holdi gareeya, habeen horan waxaan kasoo baxnay kuwa wax jara, habeen dambe waxaan gali doonaa kuwa clamping lagu sameeya wax lagu qabto. Waxaa ka mid ah mid artery oo kale mid lagu qabto waxaas ka mid ah. Marka casharka habeen dambe ka hadli doonaa codka idin furaya maadaama uu dhamaaday waqtigii Zoom-ka, in ardaygii rabo oo comment ka dhiibanaya ama su'aal iga weydiinayo kale waa u furaya ama u furan kartaa. السلام عليكم تيتشر، ابو سلامة. عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. سولو وان دو هاي معنا واحد ربينا كويتيو انت 10 كان صعبه ما دام السم اللي هو قادنا يو بوك من الله دري 10 waa idin diraya laakiin bog waxay idin diri doonaa markii casharada ay dhammaadaan oo habeenkaas video codka hadda kale zoom ba cashar ku qaadanay arday ba zoom soo geli weysay oo u duubaya, markaan u duubo ayagana u diraya codka markii casharkan dhammaado qaab functionally hadda u qaybin soo markii kuwan dhammaadaan ba waxaan soo diri doonaa casharkan hadhowna sitska si loo kala qaybin geli doona intaan sitka gelino kale كان وين صور دير دوانا مركز لكن عشر كوينو نما عشر مو نما على كده صور دير يعني. هي قف كل السؤال كان غبا أستاذ هو ما أصنت هاي أنا إذا واحد يسأل ما هلا أكو كومنت أو عندنا ما دام براتكال إيهين أو بريه برشدو دي يقول كي أعطي هدنا وحينا أن براتكال أيسان هاي نون لسيلة جوين أقب كان ندول بابا قابل لقب توليها مركز لقبان هايو صح مركز ما سوى صعداء مثل وكوها بورال هيد مقابشات يعيدو فيديو اللي قدروا قابل لقبان هاي مدول بول شغل لقبان هاي قابل صح طبتو ليه؟ اوكي واحد جرت ورطة عشر مرك اوو دنبيش سو عشر كان واحد بران دونا مركي ادي ادوك الاسيستنت مركي تحيو كالي قلبك نختارك سي اوو دي بيش ورطة واي سو سعطة لكن قلبك سي لو شغيني او لو استعمالي فاكشنالي تاسو كالي دبان فيديو ان لسو بداي دونا فيديو ان طوبي بان لسو بداي دونا لكن واحد جرت فيديو ان دياري او قلبكي انو ولي شرحات كبحين يا تتوصي أرضية سي لو فري أو حاسو كله لكن قلبك سي لو شقين يا براتيكا سي لو استعماله يا براتيكا دي بنك سو دير دونا ولي حد كام مدوبين لكن واسو دوبي دونا إن شاء الله هي خوف كله. ما صنت أوكي دكتور يا ما صنت هاي همين دمبو كلاتو هذا ما يكون حتى 10 كم متر يعني سوا متر اوكي ويب الو سنة هبين دمبا وحا أمليني هبين دمبا دام اجتماعات هاي هبين دمبا وعلى اجتماعي سنة هبين كل كوحي باي نوع هانس ان شاء الله هبين دمبا مجرى انو جروب واسأب كاردو وصول لقاي هبين دمبا ان شاء الله انو سنجرين هاي سؤال كالي
وقتيه دمارها مركز دو وقتك أنا ما نص ولا عبانينه وينو هبين دمبي إيو وحي كلا كومنتس أه وحكسو ديبن دون تان واتساب إن شاء الله. أوكي هذا أنا كومنت تشرين وكبح حياتك هذه مناسبة لما تيجي.